ciidamada ammaanka ee dowladda oo saaka xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada muqdisho. Dowladda soomaaliya oo sheegtay 25 ka tirsan ururka al-shabaab in lagu dilay howlgal ka dhacay shabeellaha hoose, kulamo u dhexeeya guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo xalay muqdisho ka dhacay, maxkamadda gobolka banaadir oo ganaax lacageed oo dhan $700,000 ku xukuntay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda soomaaliya, ciidanka amniga puntland oo magaalada boosaaso ku qabtay shakhsiyaad ka tirsan daacish iyo al-shabaab, diyaaradda qatar airways oo duulimaadkeeda ka bilaabaysa sanadka cusub magaalada muqdisho, xildhibaanada koonfur galbeed oo maanta mar kale dhageysanaya hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaysa doorashada koonfur galbeed, dowladda sacuudiga oo ku eedeysay sanadka maraykanka inuu faragelin qaawan ku hayo siyaasadda gudaha ee dalkaas, iyo cunaqabateyn cusub oo lagu soo rogay dalka kuuriyada waqooyi. taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha 12-aad December sanadka 2018. Intaad maqasheen qodobada risaalo ugu waaweyn ayay ahaayeen u diyaar garoobay dhageystayaal warkii oo intaas ka faahfaahsan maxamed abuukar dabaasha ayaa soo saaray warka subaxnimo. aynu ku bilownay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada muqdisho ayaa saaka xiran iyadoona amniga magaalada ay si weyn u adkeynayaan ciidamada amniga ee dowladda federaalka soomaaliya. wadooyinka xiran waxaa ka mid ah ama isgoysyada xiran waxaa ka mid ah isgoyska Tarbuunka, isgoyska Banaadir iyo Taleex, iyadoona dhinaca kale ay xiran yihiin qaar ka mid ah isgoysyada Jubba iyo Maanaboolyo. guud ahaanna waxaa xiran sida dadka qaar ay inoo sheegayaan wadada Maka Almukarame ee magaalada Muqdisho. waxaa sidoo kale howlgallo ay ka socdaan qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. ciidamada amniga ayaana maanta si ka duwan sidii hore gaadiidka yaryar u baaraya. waxaa loo ogol yahay wadooyinka aan soo sheegnay inay isticmaalaan dadka shacabka, iyadoona loo diidayo gaadiidka ay wataan dadka shacabka in wadooyinkaasi ay isticmaalaan. ilaa iyo haddana si rasmi ah looma oga sababaha ay u xiran yihiin qaar ka mid a wadooyinkii isgoysyada waaweyn ee Muqdisho oo saaka xiran. dowladda federaalka soomaaliya waxa ay sheegtay 25 ka tirsan ururka al-shabaab in lagu dilay howlgal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka shabeellaha hoose. rijaal cabdi maxamed ayaa faahfaahinaya warkan. howlgallo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda soomaaliya ee ku sugan gobolka shabeellaha hoose iyo sidoo kale kuwa maraykanka ee saldhiggoodu yahay degmada Beledoogle ee gobolka shabeellaha hoose oo ka dhacay isla gobolka shabeellaha hoose ayaa lagu dilay 25 xubnood oo ka tirsan al-shabaab sida ay sheegtay dowladda soomaaliya. howlgalkan oo dhacay 16-kii bishan lagana fuliyey nawaaxiga deegaanka Gandarshe ayaa lagu beegsaday xero ay lahaayeen al-shabaab, waxaana qorsheynayeen shabaabka la beegsaday inay weeraro ka dhanaa ciidamada dowladda soomaaliya ku sugan degmada Marka ee gobolka shabeellaha hoose sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda soomaaliya. dowladda soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go-an inay sii wadaan dagaalka lagu wiiqayo awoodda al-shabaab, waxaana ciidamada dowladda soomaaliya iyo weliba saaxiibada maraykanka howlgal ay ka fuliyeen agagaarka deegaanka Gandarshe ay ku jireen 25 xubnood oo ka tirsan al-shabaab ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda soomaaliya. dhanka kale militariga maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaas ka dhacday gobolka shabeellaha hoose lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab. war qoraal oo ka soo baxay taliska ciidamada maraykanka ee Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo lagu magacaabo Africom ayaa lagu sheegay in 8 xubnood oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay duqeyntaas oo ka dhacday deegaanka Gandarshe ee gobolka shabeellaha hoose. waxaa sidoo kale warkan lagu sheegay in duqeyntan aysan wax waxyeelaha soo gaarin intii uu socday howlgalka dadka shacabka ay ku sugan goobtii la duqeeyey sidoo kale meelaha ka agdhow. ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ururka al-shabaab ee ku aadan sheegashada dowladda soomaaliya iyo weliba taliska maraykanka ee qaaradda Afrika ee ah inay dileen 25 xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaas oo ku dhintay howlgal laga fuliyey gobolka shabeellaha hoose. ciidamada dowladda soomaaliya sidoo kale diyaaradaha aan duliyaha lahayn ee maraykanka ayaa si joogto ah u beegsada saldhigyada al-shabaab ay ku leeyihiin gobollada dalka. kulamo u dhexeeya guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa xalay waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho. maxamed abuukar dabaasha ayaa faahfaahinaya warkan. shalay ilaa iyo xalay magaalada caasimada muqdisho waxaa ka soconaya kulamo u dhexeeya xildhibaano isxilqaamay oo doonaya inay xaliyaan khilaafka ka dhex jira guddoonka baarlamaanka soomaaliya. kulan shalay waqti badan qaatay oo dhex maray guddoomiyaha baarlamaanka ee labadiisa ku-xigeen ayaa ka dhacay magaalada muqdisho, kaasoo markii dambena xubnihii ka qaybgalay ay warbaahintu ay u sheegeen
in isafgarad hordhaca laga gaaray murankii ka taagnaa guddoonka golaha shacabka dhexdooda. Sidoo kale waxaa xigay kulamo kale isla xalay goor dambe ka dhacay hoteelada magaalada Muqdisho oo ay wadeen xubno aan badnayn oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo u istaagay xalinta khilaafka ka dhex jira guddoomiyaha iyo labadiisa ku xigeen. Guddi isku xilqaamay xalinta khilaafka guddoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay in isafgarad hordhaca laga gaaray kala aragti duwanaanshihiisa oo kala dhex gashay guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen. Xildhibaan Xasan Cali Maxamed, ahaana wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, kana mid ah xubnaha uu istaagay xalinta ama dadaal badan ku bixinaya sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex jira guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen, ayaa warbaahinta u sheegay in kulamadii xalay dhacay isafgarad hordhaca laga gaaray dhammaanba waxyaabihii ka taagnaa guddoonka sare ee baarlamaanka. Masar Amar dambe waxa uu sheegay in lagu heshiiyey in dib loo sii ambaqaado kulamada ama fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya, walow muusan sheegin waxyaabaha laga yeeli doono mushinka ka yaala madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka, kaas oo aqbalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa jirta arrimo siyaasadeed runtii ay kusoo ziyaaday guddoonka golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo runtii aanu ka tirsanahay guddi ka kooban ee golaha shacabka iyo guddi kale oo golo wasiir ah oon ka mid ahay ayaa maalmahan habeenii maalina waxaan juhdi badan aan ku bixinaynay sidii xasilooni siyaasadeed loogu heli lahaa guddoonkeenna ee golaha shacabka runtii oon annagu dooranay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa maanta runtii waxay ahayd maalin aad iyo aad u qiimo badan, inoo suurta gashay in guddoonka guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku xigeen in ay kulmaan, ay wada fadhiistaan, ayna kuna kulmaan Hotel Paradise, taasoo kusoo dhammaatay isfaham. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dalka siyaasadiisa uu dejiyo, runtii Ilaahayna uuna gaarsiiyo barwaaqii bashbash, higsigeenana uu yahay in la badbaadiyo dalka iyo dadka iyo diinta, taasoona ahayd dhaartii aan u dhaaranay shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadan wada dadaalada lagu xalinayo khilaafka ka dhex jira guddoonka baarlamaanka ayaa hadda u muuqda kuwo si hordhaca xal looga gaaray khilaafkii ka dhex taagnaa guddoonka, inkastoo ilaa hadda aan si dhaba loo shaacin sida laga yeelayo mooshinka madaxweynaha Soomaaliya ka yaala baarlamaanka, kaas oo qabtay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale kala diristii guddiga maaliyadda oo ayna ku dhowday ilaa hadda aan xal laga gaarin. Walow warar hoosaan helayna ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mursal uu dalbaday in loo madax bannaaneeyo arrinta la xiriirta mooshinka uu qabtay oo labada guddoona arrintaas isaga ay kaga dambeeyaan. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku xigeen ayaa xogaan helay ay sheegayaan in isku afgarteen in ay sii shaqeeyaan guddigii maaliyadda oo xilli hore uu kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa ganaax lacageed oo dhan $70,000 waxay ku xukuntay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya warkan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhageysatay dacwad loo heesto Mukhtar Mahdi Daa'uud, kaas oo dhowaan lagu soo eedeeyay in uu ku kacay arrimo la xiriira ku takrifal hantida qaranka. ugu horreyn maxkamadda ayaa dhageysatay eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalinta, waxaana eedda uga wakiil ahaa jeedinteeda ku-xigeenka koowaad ee xeer ilaalinta guud ee qaranka Dr. Jamaal Maxamed Axmed, waxaana uu weydiistay maxkamadda in laga gudoomo caddeymaha dokumenti sawiro laga soo qaaday qasnad lacageed oo ay amreen xafiiska hanti dhowrka in aan la taaban karin ilaa iyo amar dambe, balse uu jeexay warqadaas wasiir ku-xigeenka. Waxa ayna maxkamadda aqbashay dhageysiga markhaatiyaasha, waxaana sidoo kale maxkamadda ay gudoontay warqadaha lagu saaray lacago laga isticmaalay dakhliga wasaaradda, waxaana ugu dambeyn codsadeen xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka in la waafajiyo qodobada ay ku soo eedeeyeen. Dhanka kale, qareenada u doodayay eedeesaraha ayaa iyaguna ku dooday inaysan jirin hanti si gaara u isticmaalay wasiir ku-xigeenka,
balse uu ku bixiyay baahiyo wasaaraddu ay qabtay, sidaas darteedna uu jiray sharci u diidayay ka hor inta aysan golaha wasiirada diidin. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Muuse Macalin Maxamed ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda. maxkamaddu waxa ay eedaysanay Mukhtar Mahad Daawud ku weysay qodobada kale ah 241 iyo 255 oo ku saabsanay ku takrifal hantida ummadda. maxkamaddu waxa u cadaaday in ficilka uu ku dhaqaaqay Mukhtar Mahad Daawud uu yahay fujinta waraaqdii uu ku dhejiyey ama kooladii hanti dhowrka ku dhejiyey qasnada dowladda. waxa ayna dul saartay ganaax gaaraya $70,000 Mareykanka ah. maxkamaddu waa inuu xiran tahay raxfanayana ka furan. codkaas wuxuu u dambeeyey dhegeystayaal warkii wariyaheena Axmed Tifo uu ku eegayay maxkamadda gobolka Banaadir oo ganaax lacageed oo dhan $70,000 ku xukuntay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. ciidamada amniga ee maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxay ku qabteen shakhsiyaad ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan. ciidanka maamulka Puntland ayaa howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ku soo qabtay xubno ka tirsan Shabaab iyo weliba ururka Daacish ee ku sugan qaybo ka mid ah Soomaaliya. gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waciis ayaa warbaahinta u sheegay in 5 xubnood oo Shabaab ka tirsan lagu qabtay Boosaaso, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilalkii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Boosaaso. waxa uu gudoomiye Waciis uu sheegay in sidoo kale gacanta lagu dhigay 4 xubnood oo ka tirsan Daacish, kuwaasoo uu sheegay in hadda gacanta loo geliyey waaxda baarista dembiyada ee ciidanka booliska. Waciis ayaa xusay in dadkan sida uu dhaqsiyaha badan maxkamadda soo taagi doono si loo marsiiyo cadaaladda. waxaanu haynaa iminka 5 nin oo Shabaab ah iyo 4 Daacish ah. muxuu ahaydey inay Daacish yihiin iyo inay Shabaab yihiin, iyo roolkay muxuu ahaydey dunuubta dhacaysa ku lahaayeen muxuu ahaydey qibsan baa halka yaalla. laakiin sharciga wuxuu noo diidayaa mar haddaan maxkamaddu ku dhicin inaanu maxkamadda ka horteeda aanu kilibyadoodii iyo waxooda aanu keenno. waxa weeye hubka sharci darrada ee baabuurta lagu wato caawa laga bilaabo qofkii qori baaskoolad iyo mindi wixii u dhigma oo hub ah lagu qabto oo aan sharci wadan. waxa weeye wuxuunu ka mid noqonayaa hantida muxuu ahayday ummaddu ka mid noqonayaa. maalmihii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxaa ka dhacayay dilal joogto ah, kuwaasoo loo geysanayay ganacsatada iyo ciidanka maamulka Puntland. xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo shalay bilaabay dhageysiga hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaysa doorashada Koonfur Galbeed ayaa maanta mar kale waxa ay dhageysanayaan 2 musharax oo ka tirsan musharaxiinta u tartamaysa doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo la dhageysan doono hadaljeedintooda. waxaa ka mid ah musharaxiinta Sayid Axmed iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Garen oo soo bandhigaya maanta waxyaabaha ay ku tartamayaan iyo sidoo kale ololahooda doorashada iyo waxa ay qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. ugu dambeyn, dhegeystayaal, dowladda Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya in ay loolan adag ay geliyaan haweenka muslimiinta ee ku biiray aqalka Kongareeska ee dalka Mareykanka, kuwaas oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar. tan iyo markii ay dhacday doorashadii xilliga dhexe ee Mareykanka, warbaahinta garabka midig ee dalkaasi ayaa bartilmaameed waxay ka dhigteen Ilhaan Cumar oo ah siyaasiyad xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyana kasoo jeeda isla markaasna xijaabka xirata. haweeneydan oo garab ka helaysa xisbigeeda ayaa waxay u xusul duubaysaa in meesha laga saaro sharciga 180 sano jirsaday oo aqalka Kongareeska ka mamnuucaya in ay soo galaan dadka uu madaxa u daboolan yahay. Ilhaan Cumar ayaa ololahaas ku jirta dowladda Sacuudigana waxay aada u dhaliilayaan haweenka muslimiinta ee ku biiray aqalka Kongareeska. Ilhaan Cumar oo arintaasi ka hadashay waxay sheegtay in arintaas aysan u joojin doonin, balse ay sii wadi doonto in arintaas ay baabiiso oo haweenka muslimiinta ee xijaabkooda ku galayaan hadda wixii ka dambeeya aqalka Kongareeska ee dalka Mareykanka haddii ay u suurto gasho.
guud ahaana dhegeystayaal, waxaan intaas ku soo gabagabeynaynaa warkii subaxnimo oo saaka aad kala socoteen idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciduu seega dib waxuu kaga heli karaa webbejkan internetka ku leenahay, ciwaankeenu yahay radio risaala .com. شركة حساباتك أنفع.